دكتور علي معواويس هيا شاقي ان اسبيتال كيسا مقالة نيروبي لغيه لكرو قلب افر يلاباتن ساع لغولة سعونيو دقدقا قوضنها وريه ان عبدالله احمد علي ايا وركاسي فافاهين تيسا نيروبي نوغو صدري دكتور علي معواويس وقوطة قاسو عدرادة قود قارهان عدرادة وركو جرتا وصومالي كيبل كلاد لي اسبيتال كيسا كويا لحافة ديسلي قارهان وضادة تين ستريد ايا وحا او شاقي ان اسبيتال كيسا لغيه لكرو قلب افر يلاباتن كاسا عدود لغولة سعونكرو دقدقا قوضنها kaasi oo inta badan aan laga heli karin isbitaalada kale ee ku yaala waddanka Kenya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aw halkaan waxaan rabaa inaan ku salaamo umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda kaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo inaan salaamo niraado salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Salaantaas kadib waxaan rabaa umada Soomaaliyeed kaasatan kuwa joogan Kenya iyo North East kuwa jooga dalka laftigood inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi xafada Eastleigh 10 Street Mawabis International Hospital isbitaal casri ah ayaan ka sameeyney isbitaalkaas oo wax kasta laga heli kara wax allaale wixii ajicisha aad ka heli karto qalab hadda waxaan ku soo daray waliba 24 saacadood dhiigkaaga lagu baari karo la ogaan karo dhiigkaaga heerka uu marayo oo lagu ogaan karo wadnahaaga 24 saacadood wadnaha leftigood la baari karo la ogaan karo wadnahaaga cudurka uu qabo maxaa u badan say u badan yihiin dhibka aad ka qabta xaggee buu ka socdaa horta intaas waa intaas waxaan kaloo rabaa inaan sheego umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caafimaadka lagu dadaalo haddaad danaynaysana wax allaala wixii aad danaynayso ama faa'iidan kala gaari karaa noo imaada annaga xaafada Eastleigh 10 Street Mawabis International Hospital. dhinaca kale dhakhtarka ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey qaabka la isugu daran karo cudurka HIV AIDS isagoona dadka Soomaaliyeed u soo jeediyey inaan la cunsuriyeynin dadka qaba cudurka. waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed wiigan hadda soo dhaafay Khamiistii waxay ahayd mataqaana oo AIDS maalinka AIDS-ka la xusayo HIV waxa la yiraahdo oo la xusayo meeshan viruskii aad buu u fara batay coronavirus, Ebola virus iyo HIV virus xataa hepatitis virus oo B iyo C baa jira marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed cudurkan la yiraahdo HIV-ga horta waxa la isugu daaran karaa keliya haddii mataqaanaa galmood aad samayso aad galmooto haddii dhiig adiga aad leedahay qofkaas kale uu gaaro haddii cirbad ninkaas lagu duray ama gabadhaas lagu duray adiga haddii lagugu duro waxyaalahaas bas ayuu ku yimaadaa wax kale uu ku imaan karo ma leh marka ma loo baahna in la cunsuriyeeyo qof ma aragtay cudurka qaba cunta lama cuni karo iyo lama raaci karo iyo meel ma la fariisan karo iyo mataqaanaa hotel mataqaanaa maqaaxida ma la fariisan karo waxaas waa khuraafaad dadkaasi aan la dhibaateynin yaa la cunsuriyeynin cunsuriyeyska wax wanaagsan maa cudurkaas haddee meel buu ka helay meeshuu ka helay ba ama gabar baa u keentay ama gabadha nin baa u keenay horta dhibaatadan taasay ka imaanaysaa cudurkaasna hadda Soomaaliya aad buu ugu soo farabatay runtii wax kalena maaha waagii hore waxay ahayd Soomaaliya kontrolkeeda aad u badnaa hadda markii lasoo qaxootay la naqday adduunka la wada galayba marka la amba la fiirsanaynba qofka la guursanayo iyo ka guursanayo lama oga waa la isguursadaa un asoo wax la qaba anigana goor marar badan baan wacyigelin ka sameeyo erey war inteedan isguursan isbaara haddaad og tahay waad ka dheeraanaysaa laakiin ummaddii waxa loogu leeyahay isbaaradaasaba dhib ku aba waaba yaabanahayba mataqaanaa markii uu qofka ku dhaco aniga hadda waxa i soo maray ayaama hadda dhowdhow gabar maaragtay sanadkii hore kii ka horeeyay aan arkay ee iyagoo uur leh h i v walaa wax lamid a ma ayna qabin nadiif bay ahayd sanadkan waxaan arkay eedo haddana uur leh waan baaray h i v bay qabtaa marka fiiri waxa keliya uu keeni karo waa odayga ama haddii ay u tagtay maaragtay dhakhaatiir aan mas-uul saarayn ilkaha bir in loo geliyo ama mataqaanaa farmasiya maaragtay aana mas-uul yeelahayn oo cirbido lasoo isticmaalay duraya meeshaas ay ka heshay meel allaal meesha ka heshay laakiin waxaad ogaanaysaa gabadhaasoo nadiif iska ahayd markii hore hadda waa la sumeeyey oo suntaasaa gashay marka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan cudurkaas qofka qaban yaan la cusuriyeynin waa lala cunteyn karaa waa la raaci karaa waa lala fariisan karaa dhib ma jiro laakiin galmo iska ilaali iyo dhiig qofkaas uu leeyahay inuu kusoo gaarin haddii aad nabar meel aad kaa furan tahay isagana meel uga furan yahay hadday isku dhacaan waa dhammaatay waad qabtaa marka iska jira cudur wanaagsan ma aha.
ugu dambeyntii dr cali muuxu waayay siyaasido kale waxa uu dadka soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan cudurka ebola oo kiisaskiisa hore looga arkay waddanka uganda waxa kale oo rabaa caawin inaan sheego ebola ayaan la ilaabin dalka uganda waxa soomaali fara badan baa ku nool cudurkan ebola virusna waa jira tilaal ma leh waxa wax dawo u leeyahay ma leh marka cudurkaas waxaad u dhimanaysaa dhiig baad daadinaysaa dabada ka baxaya waxa lagu gartaa laf xanuun murqa xanuun iyo shuban shubankaas markuu yimaado laba jeer aad jumarto marka saddexaad marka afraad marka shanaad dhiigaa imaanaya dhiiggaasaas ka soconaya kaasaa ku dilaya oo kaasaa marka waxaan leeyahay soomaaliyeey iska ilaaliya cudurkaas laftiisa waxaa laysugu daaran karaa in laysku soo dhowaado las taabto ama nin mataqaana uu qabo soo saxarooda hadduu ku taabto kaasna uu ku imaanaya marka soomaaliyeey caafimaadkaa lagu dadaalo taasaan leenahay عبد الله احمد علي تلفزيون كصومالي كابل نيروبي